dhalinyaradani horta waa dhalinyaro khatar ah, khatar. Cag waxay tumeen, heer sare abay tumeen. Dhabaqna haba yaraatee may lahayn. Si fiican bay isula haysteen, cagtana si fiican bay u tumeen, laakiin hal meel baa laga saxaya. Dhaantada cagta iyo jabintu waa waxyaabaha aasaaska u ahee maaragtay ugu muhiimsan weeyaan, ugu miisaanka badan. Marka hal mar maydaan jabinin, hal mar maydaan jabin. Dhaantaduna sideedaba hadday jabin yeelan weydo, waxa weeyaan ma laha dhadhan ma yeelanayso. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u fiican tihiin, dhaanta aad u qurux badan baad ciyaarteen, cag fiican baad ciyaarteen, wareegga labaadna waad u gudbi kartaan, laakiin ku darsada qorshaha haddaad jabintaa iska soo sixi weydaan, waxay le idinkala dhacaysaa, wax weyn bay idinkala dhacaysaa. Aniguna waxaan leeyahay sida ay xaafadan isu soo abaabushay waa si aan caadi ahayn. Sidaa darteed halkaa uu abwaanku u tilmaamay keliya ayaan dhaliil u haynaa. Haddii ay iska soo saxaan xabadaana, wareegga labaad way u gudbi karaan. Labaha waxaa xaafadani abaabulkeegu inaba ma sahlana. Haye, xaafadani way fiican tahay, wayna gudbi karaan. Saddexaabay haystaan, sidaas ayay wareegga labaad ee tartanka ciyaara dhaqameedka qaryaan dhoodaan ay ugu wareegeen wareeggiisa labaad. Hadda madasha quruxda badan aan ku soo dhaweeyo ee aadka loo xardhay in ciyaara dhaqameedkooga ayna tusaan waa dhallinta da'da yar ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Shariif Cumar. Maasha Allah. bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdisalaan Ibraahim, waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Shariif Cumar Juud. Waxaan salaamayaa dhammaan mati sharafta kala gedisan ee kasoo qayb gashay tartanka dhaantada ee qaryaan dhoodaan. Mar saddexaad ayaa waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada Itoobiya oo dhan, gaar ahaan ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Boolis. Mar kale ayaa waxaan salaamayaa garsooraya xukuumadda gobolka Nagab iyo garsoorayaasha qabanqaabiyey in la qabto tartankan dhaantada ee qaryaan dhoodaan. Mar kale ayaa waxaan salaamayaa wakaaladda warfaafinta ESTV. Mar kale ayaa waxaan idinka codsanayaa inaan xasuusiyo ra-iisul wasaareheenna tagay inaad hal mar u kacdaan. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa anoo sheegaya dhaantada aan ku tartamayno waa dhaantada tufaax, waxaana qaada abwaanka weyn ee Axmed Budul, waana garbaroga.
Nolo shayo, tobi ya mare.